وفد هوغامي وزير وزاره عداله سومااليلاند انجينير عبد الغني محمود عاتي ايا waxay ku urgaleen xaaladda ay ku sugan yihiin dadka ay waxyeelo ka soo gaadhay roobkii duufaanada watay ku dhuftey xibaha Soomaaliland gaar ahaan wqooyiga Soomaaliland deegaanada wasiirku ku urgaleen xaaladda ay ku sugan yihiin ayaa waxa ka mid ah degmada Lughaya gaar ahaan tuulada Gargaara tuuladani Gargaara oo dhibaato xoogan ka soo gaadhay duufaanadii ka dhacay xibaha Soomaaliland wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland injineer Cabdi Qani Maxamuud Caatay oo ku sugan tuulada Gargaara ayaa waxa uu ku xog wareystay dadkii ku cadalnaa tuulada Gargaara xaaladooda caafimaad iyo waxay ku sugan waana kuwan iyagoo ka waramaya dhibaatada ka taagan tuuladaasi wasiirka cadaaladda Cabdi Qani noo soo booqday soo arkay saaka noo yimiday aad ku mahadnaqaynaa waxayna arkay dhibtii iyo masiibadiina arkay dhex jooga imika ayaan ugu mahadnaqaynaa waxay gargaarayay waxa weeye wareysana isaga anaga geyn karo aan baa laga arki karo waxaana dejin lama sheegayo waxaas waa wax jira in dad badan oo afarta ka badan saaka la laayay meel ay ku eedmaysan yihiin ay ku nool yihiin marka sida qaalibkaana waxa weeye wixii na heli jiray maanta waxna helay maaha kulli dhibaatooyin baa jira way muuqdaan wixii waddanka dhacay waa muuqda alxamdulilaah ilaahay waa mahadle ilaahay baa mahadle kulleyto waxaasi waxa weejaan ilaahay ayuunbaa waddanka unbaa uga gargaari karaa dadka ilaahay unbaa uga gargaari karaa ilaahay kulley wax kastaba keena ayaan ugu mahadcelinaynaa gargaarka markay noqoto dowladda iyada Soomaaliland ee madaxeega nala joogo wasiirka cadaaladdu nagala joogo ayaan ugu mahadcelinaynaa nala joogo wasiirkii cadaaladda Cabdi Qani Maxamuud Caateeye iyadoo oo ilaahay baa mahadla ay ka socdaan Soomaaliland wixii ay madax leeyihiin shalayna yimaadeen maatana ay nala joogaan waa mahad ilaahay waana dadka inay kheyradaanta fidiyaan ay dadka ku soo gurmadaan loo baahan yahay madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha labadaba mahadnaq baan u celinaynaa waxaan ugu mahadnaqaynaa inay wixii gargaara iyo wixii cabashaa iyo wixii kaleba inay iyagu gurmadaan oo waddanka siduu yahayba sidaa u ararayaan inuu ararin iyagana ilaahay ha garab garo ha la qabto waxuu qadarka u yimaadaa marka waxaan leenahay anagu haddaan nahay dowlad ahaan waa anaga idii soconaa madaxweynahay iyo cid walbana waa ka madaxweyne ku-xigeenka shalaydiiyey marka cid walba saasaydi ka warhaysaa oo anaga anaguna dooxada soo jeedinay ilaahayna horta inoo gargaaro waan ducaysana taa kalena dhibteeda ilaahay naga hayo tan kalena ilaahay de nabaradeedii horaha noo dhayo kuwii naga dhintana ilaah u naxariisto ilaahay jannada firdowsaha geeyo adna ilaaha dhabarkaaga ku yaala ilaah u shaafiyo wixii qadar waan ku sabraynaa anagu haddaan nahay wasiirka cadaaladda uu naga dameeyey madaxweyneheygii mudane Muuse Biixi Cabdi wuu idi ka warhaya hooyo war la'aani ma jirto waa ka anagaanu soo kacnay mar saacad saacad buu noola soo hadlaya ilaahay waxa weeyaan waydi baryan ilaahay baan baryanaay ilaahay ahaydi astro anaguna waan idi ka warhaynaa war la'aani ma jirto waxay gargaaraan siinna waan idin keenaynaa inshaallah intanaba hordhac aragtideeda ha ilaahana waafajiyo ilaahana waafajiyo aamiin hooy ilaahana astro ma waa ku arkana ilaahay baa gargaara wax wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland injineer Cabdi Qani Maxamuud Caatay ayaa waxa uu sheegay dadkii ku sugnaa tuuladaasi inay ku hawlayeen sidii ay gargaar u gaarsiin lahaayeen dadka ku tabaalaysan deegaanada ay duufaanadu ku dhufatay isla markaasina waxa uu sheegay in socdaalkiisan uu yahay sidii loo ogaan lahaa xaaladda guud ee ka taagan deegaanadani si loo gaarsiiyo gargaar degdeg ah waxaana hadaladiisii ka mid ahaa alxamdulillaah rabbil caalamiin halkan waa gargaaruun gargaaraan laga bixi karin dhibteeda waa meesha ugu badneyd ee dhibta ugu ka dhacday gobolka Awdal khaas ahaan degmada Lughaya dadkan waa wada barakaceen dhibaato xoog weyn baa soo gaadhay anaga ka dowlad ahaan oo madaxweynuhu noogu sareeyo madaxweyneheenu mudane Muuse Biixi Cabdi wuu ka warhayaa waxa weeyaan dawaywuuna ka damqanaya wadadku xilka u qaaday uu sakan kasta iyo waqti kastana uu la socdaa insha allah gargaar ballaadhan oo intan ka badanna wuu soo gaarsiin ilaahayna dee wixii qadar weyna u sabrnaa ilaahayna hanoo gargaaro dhibaatadii ay nagu dhacdayna ilaahay naga dee hanaga dulqaado hanagana soo kabo aad nabad mahadsantiin waa Khadir Ismaaciil Maxamed Khadir Dhambaal muqbahiye caalamiga badda 24 TV magaalada Hargeysa.